السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تسكسو نقط ونكسن وأنا ولاشين آمين عيسى جنة الكيك دامنسي وجنة الكيك آمين عيسى حايدين لي يا هاي سودوذا مرة دي مرتاحات ما أنتو حاينو وضع عيش وآد وفضط مركو حايدين لي سودوذا إذن لي هاي يعني سأجد دين ماشي على فتا أقسم يسان لها قصود يار صدي كلاس كس بلو بنا يبو جورو لو حبا أكون وحير عسبئة iyonte baaquliga baaquli ku qasan lahay waaye burkuna meeshu ii yaala saa ujeediin waxaa kaloo meesha ii yaalo caano saa ujeediin marka asxaabta daawasho wanaagsan idin leeyahay hadda burkii ku shubanaa saa ujeediin burka keeli ii haafa keeli ii baraara waa inaa qasto labada kiilo dhan ma qasira keeli ii baraa qasanaa marka hadda hal kiilo ku shubtay barkiyaa haddana ku shubanaa saa ujeediin wax walba ku darsanayane waa ila arki doontiin hadduu ilaahay karaal noqdo hadda marka burku markaa kushu waxaa kushuwaa caanihii kusoo darsanay saa ujeediin caana baaquligaas kusoo qiyaastay wax kasta qiyaas waaya meesha kusoo diyaarsaday waxaa kaloo kushubana ukuntii saa ujeediin ukunta laba xabo waaye ukunta markaa kushubo haddana waxaa kushubaa hadduu ilaahay karaal noqdo insha allah sokortii isla socod wanaagsan sokortana koobkaas ku soo cabirtay iyadana diyaar waa saa ujeediin sokorta markaa ku shubo haddana waxaa ku shubana hadduu ilaahay karaal noqdo cusbadii cusbada markaa ku shubta haddana waxaa ku shubana blue banki galaaskaas kusoo shubtay isagane yacni wax tutuga ma jira kudha wax kastob hal baaquli isugu geynaa marka daawasho wanaagsan idin leh insha allah yani blue bank markaa ku shubto haddana waxaa ku shubana hadduu ilaahay karaal noqdo waxaa ku shubana leebateed insha allah leebate laba qaanda ku darsana marka daawasho wanaagsan idin leeyahay waatan hadda hal qaanda kusoo darsaday leebateda qaandada labaada ku darsana biyaha aa ku qasanayana biyo qawow waaye yacni biyo aa soo kululeeya ma ahan marka asxaabtii soo dhawaada idin leeyahay daawasho wanaagsan haduu video kugu dheeraado waa kaa raaligelinaa hadduu kugu xumaa sidoo kale waa kaa raaligelinaa insha allah into waxaa filaa inaa videoga bilow ilaa dhammaad aa fiirsan doontid marka insha allah faa'iideysi wanaagsan idin leeyahay waa kan asxaabta weli waa qasooyaa burkii soona u qasmooyeen waa ujeediin insha allah markaa soo qaso oo diyaar ka soo dhiga isku soo noqonayn hadduu ilaahay karaal noqdo insha allah waa kan asxaabtu waa soo qasay burki marku waxaa rabaa hadda inaa ku darsado waxyar saliid eh haddana ku qasaa marka daawasho wanaagsan idin leh insha allah asxaabta igu cusub oo igu soo biirteen waxaa idin leeyahay soo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi eh intii hore ila joogteen waxaa idin leeyahay ila gare iyo sheer gare marka kugu horeysay aad daawanaysid hadoo yahayn youtube-ka please subscribe i saar soo dhawaa waa ku leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi insha allah marka saliida marka kusoo qasano oo kusoo diyaarsano isku soo noqonayna waa kan asxaabta maasha allah si dhan yelo yelo waa ku dhaa malaga sheekee karkaa la iska arag marka nu soo qasmay burkeena diyaar waaye si dhan yacni adeegna maahan dileecna maahan ceesh sidii loo qasan jiray waaye marka hadda waxaa samaysanaynaa waa daboolanaynaa markuunu soo khamiiro aa isku soo noqonayna hadduu ilaahay karaal noqdo insha allah daawasho wanaagsan waakana asxaabta maasha allah wuunu soo khamiiray ceeshkeena diyaar waaye marka hadda waxaa samaysanaynaa maasha allah usoo khamiiro ujeedin asina jileec waaye majeeda si fiicana usoo khamiiro si la rabiyo usoo khamiiro kaal iska arag kaasaa asagana ku dhahay softi waaye ma laga sheekeyn karo marka hadda waxaa samaynaa waa soo kuukuusaa markaa soo kuukuusa isku soo noqonaynaa daawasho wanaagsan waakan asxaabta maasha allah waa soo kuukuusay ceeshkii diyaar waaye saana usoo kuukuusay marka hadda waa la fidinaa waa duwaa hadduu ilaahay karaal noqdo insha allah waakan hadda halaa soo fidiyey halka rabaada fidina yacni burka dhanaa ni tusaa midhahay video yaraa kasoo qaadanaa hadduu ilaahay karaal noqdo insha allah markaa la fidinaayo iyo markaa duwaayo insha allah hadda marka waa fidinaa markaa duwaana isla arkayna insha allah soo noogu soo baxo waakan asxaabta hadda birtiyaa soo saartay ceeshkii duwo waa ku bilaabay marka daawasho wanaagsan idin leeyahay saa u duwaayo markaas waakana hadda waa gadiyey saa ujeediin yacni gaduudyo yaraa soo galay
marka sa u dubaneyna insha allah waa isla arkeyna. Waa kan hada saliida ku shuba, saliida marka ku shuba asagana bagdina adan kor iyo hoos inuu iga guduudaa rabaa zaid eh insha allah. Marka daawasho wanaagsan idin leeyahay asxaabta, ka faa'iideysi wanaagsan asxaabta, igu cusubna soo dhawaada idin leeyahay, inta hore ila joogtayna sidoo kale soo dhawaada idin leeyahay insha allah. Saan usoo fuuray maasha allah, haddana saliida ku shuba, wili dubitaanka ya socda. Marka dubitaanka noo soo dhamaadane insha allah isla arkeyna, yani burka dhan kaamirada ku qabana ma dhahay, kilib yar ka soo qaadana haduu ilaahay kraal noqdo. Marka daawasho wanaagsan idin leeyahay insha allah. Waa kana saanu nagu dub mooya ceeshkeeni kaal iska arko waa ku dhan maasha allah, malaa sheekee karo jileec softi. Markaas saaso kor iyo hoos aag soo guduudan way amjadin maasha allah. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, daawasho wanaagsan insha allah. Casho wanaagsan, hadaa rabta cashaa ka dhigan kartaa, hadaa rabta quraaca ka dhigan kartaa, hadaa rabta qadaa ka dhigan kartaa, jooska adaa iskale. Marka anaga caawa casho inuu yahay. Marka daawasho wanaagsan idin leeyahay insha allah. Casho fudud aan ku dhibeynin waaya ku dha oo yacni easy infantine. Marka hadda markaa soo dubanno oo diyaar soo noqdo, aan miiska kusoo diyaarsano, aas kusoo noqoneyna insha allah haduu ilaahay kraal noqdo. Waa kan asxaabta maasha allah, ceeshka saanu kusoo baxay idinka ra'yigiina kusoo dhiiban kartiin. Maraqeenan waa kana meeshaas nagu diyaarsan yahay, cashadeena caawa waatana. Basbaasa ujeediin meesha inuu yaalo, shaaxeeni bakeeriyaalka biyaha ku cabi laheen, bakeeriyaalka shaaxa ku cabi laheen, biyacada miiska soo saaranay, farxalkeenina waa kaasaa. Marka idinkana ra'yigiin waa ka dhiiban kartiin. Waxaan idin leeyahay casho wanaagsan, daawasho wanaagsan sidoo kale inta asxaabteyda. Waa kana ceeshka saanu kusoo baxay, soo nii leeyahayna idinka waa soo sheegi kartiin. Marka waa kaasa, daawasho wanaagsana nii leeyahay. Maraqana waa kana isagana saana kusoo karsaday diyaar waaye. Basbaaskeeni, bakeeriyaasheeni, galaasmankeeni, farxalkeeni, shaaxeeni, biicadkeeni, biicadkeeni aa dhahee sori, dhammaan oo diyaar waaye idin leeyahay asxaabta maasha allah. Walaa malaga sheekee kara ku dhaca ceeshka kaal iska arag softi caraf ya kor iyo hoos guduuda ku dhaca malaga sheekeen karo ya kasa hoosna saas u aaga guduudiya mafaanti. Daawasho wanaagsan idin leeyahay. Marka soo dhawaada idin leeyahay channelka, channelkiina waaye ya mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabta gacan furan, niyad saafi kusoo dhawaada. Waa anigoo ay walaashiina Aamina Ciise. Waxaan idin leeyahay casho wanaagsan insha allah, anagana caafimaad aa ku cunno. Idinkana daawasho wanaagsan idin leeyahay. Laagta sheerka commentiga quruxda badan dhinaciinoo jiraa. Waa anigoo Aamina Ciise, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.